مصبحي او موقتا انو كدبين دونو هادالكي او اسبوع كور كودا واقعها ان ايسان انتا كوهاري دونين اسلامر كان اي قادي دونان دقال رغال عليسا او لغو قادي دونو قبلة دي اساسي اذا ما دي او قبضنا او مليشيا دا ايا ساكا كسو ان ببحاي مغالة دا هرقيسا يا قيبك كامدا ديگانا دا هوستاقا مغالة دا برعو وحانا لغو سو بندقاي براها بلشا دا اذا ما اد او ترابدان او مركاسي شيغا هيا إن أي كسودان جو جعد أو أي تب أو قبان دونان. مالمي يقول تم بيسين وادك سوري دونان أو فريسي ما هو وين بيوحى كسم أيام دولت كأوك. عمر ولي من ملشيات يو إذا ما بيا هل كاسي لجوسو بندقة يجو ولي برساس لو قيبنا يا هل كاسي لجوسو بندقة يوحينا أمو قطع. إن أي كذا بين هيان موقف كي خرارة إيه أتكا إيه قلع سنة إيه أها إن إيه مامل كي إسا سيخاتو مو نول كودا أي دولان كو قادي دونان بلورت عيدا مدى إلا داوة وليا قفت دابي يا قلو سمال لان دمان تير ميلو كستو قارني شعب يدولد شعب يدولد قارني مدى إيدا وحوو يشك دوشان نهيدا الشباب بلدائك الشباب بحال كستو حقالو هرساني oo haddana u muuqda mid gaba gaba ah oo ay doonayaan inay duulaan ku qaadaan waan dul istaagayna waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa 24 saac ee ugu dambeeyay waxyaabaha ka dhacay duuleedka oog iyadana waan dul mari doonaa waxaan dhanka kale eegi doonaa Faisal Cali Waraabe odaygii antatabka ahaa muddo badan aan jawaabta u celinayay maantaas iyo iyadana hadlay wuxuu yiri Soomaaliland hadii dagaalka laga day waayo jigjigay ka bilaaban oo kismaayay ka bilaaban hadaba jigjiga iyo kismaayo yaa u jooga maarga gaxiisada ka dagaalamaysa waxa weeye gobolada dalka Soomaaliya ayay xiriir la leeyihiin oo ay amra hayaan mise ciidan isaa qaba jigjigo iyo waxa weeye kismaayo ku sugan iyadana waan dul istaagaynaa waxaan ka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa haduu ebeedmo laba bandhig ba maanta la sameeyay oo Isaaq iyo dulbaanto ay sameeyeen إذا ما دي دول بانتها فردو أيي وحوي يكسو ترتان تجين فردو أيي صوحي دين وصو قاتين يكسو ترتان تجين نمان كي إساء قهان أي أيي كسو شقة تجين موقال كان مالبي يقود دن بيي بوار باهين تا أيو تاقنا سيوين بان اللو وريچين يوانا لبدا موقال لبدا إذا قرب تاقن ودو جيدان مدرا إنو أي لقون توقح دي يو إساء وهايستان قولانا إنه فردو ساريهين oo waxa weeye ay dusha ka saaran yihiin oo hoganayaan iyadana waa u jeedaan muqaalka iyadana wax yar baan ka baalmari doonaa haduu eebeedmo muqaalka duna soo gaara live saara oo share gareeyo oo la wadaaga saaxiibtina fogaaya meel dheer ka tuura insha Allahu ta'ala soo dad badan uu gaaro aragtidina noogu reeba qaybta commentiga ayno ku bilowne saaka aroonnimadii maleeshiyaad aad iyo aad u tira badan sida aad ku daawateen gawaaridu qiyaastii markaan saa u eegay nin sheekha hadda koor waxaa laga hayaa hebel iyo hebel markayna la tartansiin hayay een kitaabku wax ku qoran ma warowahayn laakiin markaan saa u dhowray kitaabku ugu buuxay buu yiri gawaari aad u tira badan oo dhalinyaro yar yar oo isku da' ah isku da' u eeg dhalinyaradii da iskuulada jaamacadaha ee waxa weey laga soo ururinayay maalmihii ugu dambeeyay tababar yarna lagu soo siiyay oo dhuxubtoodaba aan haynay oo waxa weey saldhigan weyn ee Hargeysa ee tababarada xoogaa lagu arbisa lagu soo siiyay ayaa horta saaka ka soo jaqaafiyay halkaas oo magaalada Hargeysa ka soo anbabaxay waad arkayseen oo xataa niman ciidan iyo anshaxi iyo wata ma aysan hayn oo ciidan anshaxi nimanka ma aysan wadani haday wataan ciidan markuu meel ka soo baxaya ama meel uu u socdo oo furin dagaal uu u socdo lama doobo
marka duubista ka deyn lahayn anshax meysar lahayn waa dhalinyaradii de waxa way jaamacadaha iyo iskuulada ee yar yarka ee musabbixi uu doonayay inuu dabka ku shubo kuwaas saaka soo anbabaxay og iyo qoriluugud waxa ka sameysan saldhigyo waaweyn ba ka sameysan oo xiriir la ooday saldhig lagu ma tilmaami kare oo asbuucyadii ugu dambeeyay dhalinyarada lagu tababarayay kuwii ciidanka siyaahana la isku shaandheyn loogu sameeynayay ayaa horta ka furan waad arkayseen ariba gabiil laakiin ariba tagba jaala laakiin geel ba xagga laga keen ciidanka qaranka qaar muusow qabo muusow gal xiliyaha ka kac wixii yeedhay waad maqleysaan asbuucyadii ugu dambeeyay dhalinyaradan marka waxay qayb ka yihiin kuwaas la soo ururinayay laakiin iyagu meel baa lagu soo ururiyay saaka gawaarida dabada loo soo geliyay oo seesidaad u jeedeen oo gawaarida tirada badan labadaasi goobood baana la geeyay waa qori lugud iyo oog baa la geeynaya taasi marka waxay u muuqataa inay waxa weeye weli muuse bixiya tiimkiisii odayaashii dhaqanka iyo isimadii iddoor weli aysan ka tanaasulin galdaradii iyo dulmigii ay ku dhawaaqayeen ay lahaayeen muuse ciidamada xiliyaha uga kacgara uu iyo boosaasaha qabteene tii inaysan weli ka tanaasulin baa horta halkaa ka muuqata waxaa kaloo halkaa ka muuqata inaysan nimankan nabad iyo waxa weeye daris wanaag aysan doonaynin in lagu wada noolaado waxaa kaloo meesha ka muuqato inay isimadii dhaqanka gobollada ssc baaqi ay direen ee ahaa wardaris baan nahay nabad aan ku wada noolaano inaysan qaadanin oysan u cuntamin arrinta keliya ee u cuntantayna waxay u muuqataa inay doonahayaan inay dagaal rugaal celisa siday horeyba ugu dhawaaqeen inay soo qaadaan oo ssc ay ku soo duulaan oo deegaanada ciidamada ssc ay gacanta ku hayaan ay isku dayaan inay dib ula wareegaan haddaba marka waxaan leeyahay mowqifka ay qaateen waa mowqif kharaad aad u adag gurracan dulmi a weeye haddii marka ay u bareereen oo culimmadoodii iyo isinkoodii iyo sargaalkoodii iyo madaxweynahoodii iyo wasiirkoodiiba ay isku raaceen in dagaal la qaado in dagaal la qaado haddayba marba isku raaceen oo dhallinyaradii maanta ay saa soolin soo daad guraynayaan fadhi kale ma yaallo waa in xeryahooda loogu tagaa waa inaan darisnimo la eegin waa inaan waxa weeye waxba la xeerinin waa in saldhigyadooda loogu taga wey saldhigyadooda waa in loogu tagaa marka waxaan leeyahay ciidamada ssc fadhiini ma yaallo wax badan baad waxa weeye gobonimo ku dhawaaqdeen wax badan baad nabadgelyo ugu baaqdeen wax badan baad daris ugu baaqdeen wax badan baad waxa weeye amni iyo wada noolaa in la wada noolaado aad ku dhawaaqdeene hadda fadhiini ma yaalle guntiga waxa weye ha la dhuujisto oo ha la adkaysto oo duulaan ha la qaado nimankaas ciidamadaas hata intaa dhan ad u jeedaan waa dhalinyaradii jaamacadaha ninka marka maskaxdiisa raayigiisu ay ka tusisay in dhalinyaradii jaamacadaha uu dab ku shubo oo deegaan iyo dal iyo dad uusan lahayn uu ku gumaado in la dhowrtaay ma aha marka in la fiirsadaa ma aha taasi waa taas ciidamada ssc iyo shacabka gobollada ssc ba waxaan leeyahay hala feejignaado nimankaas kiliigaa yar meel bay ku soo tuureen luuq ah oo islahaayeen lama arkayo laakiin waan soo saarnaye haa laga feejignaado waad u jeedaan dhallinyaradoodii waxba kama hadhin wixii qaangaar ahay qori qaadi karay waxba kama hadhin muuse biixina taasuu ugu talagalay kolle isaga caruur kaga dhiman mayse in somalilanta kale uu dabka ku shubo ugu talagalay hala feejignaado dhanka kaleeto faysal cali waraabe horeyna waan idiin sheegay waxaan inadhi anigana jawaabtiisa jawaab celintiisa ma daayo isagana hadal qarmuun oo nin odaya aan ka soo bixin inuu warbaahinta lala soo fadhiista ma daayo maanta wuxuu yidhi haddii somalilan faragelinteeda iyo qoqoobinteeda iyo kala gogoynteeda isagoo ssida laga jaray ka hadlaya oo la jeeda haddii la dayn waayo kismaayay ka bilaaban oo kidalka shanaad bay ka bilaaban buu yidhi bal ila dhegaysta isagana maanta waad ogto waxa layna mooday inaynu dhimanayo qof kastoo inoo saasha magaca koobo koobooyni waxaynu maqan laakiin waxaan sheegaya raggaa durbaanka qabiilka ciyaaraya ee tolaaya daarada leh wada noolaashihii soomaalida ay ku wada noolaayeen iyo ehelnimadii iyo xidnimadii khatar baa gelinaysaa somalilanta waxaa ka wadaan socon mayso laakiin waxay ka bilaabmi kartaa kilika shanaad bay ka bilaabi kartaa kismaayo ka bilaabi kartaa inuu sharafteedii soo celin haybadeenii soo celin xuduuddeenii tagna biidnillaahi kariim garowey
ويا فيصل علي ورانا ميد بان لي هاي فيصلو وحاتي لي جيجيجا يكب اللابان او كسمايا يكب اللابان جيجيجا معيدا نساقا كوتشوغا كسمايا سمعيدا نساقا كوتشوغا مثل ديغان بات كولا هاي جيجيجا دول ديغان كوبالي هيد كسمايا ديغان كوبالي هيد داد باد ديغان وغادين باو بضان تعرض ككلاب حتى كنادو صوماليو دم باد ديغان إيجا هاتا يسكو بلابا يان أو يستقال هايان إيجا هاتا يستدين هايان إيجا يوتالا أدقو إيدا نكو مليهيد أود نكو مليهيد ديگان نكو مليهيد وحاوي أمادا دلانين ساي أوغا بلابا نيسا كسمايو كي وحاوي كسمايو غران نيبا وارقاق حسادا كاتا غالا ميسا دينو وفاق غريسان وحاوي يارقاق حسادا سا تاقيرتان وارقاق حسادا انتا الله سواشان أحمد ديريو هبو أهلا حتى جوغا كدولات كده جوغا يا وحاديه كرتان دولان نوقات أو كسمايو نوغا أرقود باطيه كرتان لكن جيجيجا محاد كو قلي محاد كو ويريري محاد كو سمايري مع ود أدمانتي تكوسو قدوبتا جيجيجا كو ويررتا هايسا مع إذا نساق لي هايو جيجيجا جوغا جيرا محاد كو ويريريسا هذا الكادا هايس كو حرين واد حرمي دون تاوان هبا وحاقات جيبا الليضا هاي وانا اوكسونا هايو وحاوي يقرات كادا ياقلي قادا انتاسو دي المسا قير كهو سيئا لكن ها حرمين هادو اضي سوماليات بان لحري سياسي سوماليات بان لحري نين وين بان لحري نيك سكربو قبي سنكربو قبي بان لديه دوناي ادو هرقي ستشوغا ايه جيجيجا هالكا كوغو يمان دوناي نمكا اوغادي ايه ادو جيجيجا وحوي هرقي ستا ده شوغا هالكا بالاقا سوچه بين دونا هادا جو جوه يدو وحيا بها اد كجرتو كوه كو قوقب كاير ايه اد ليه ده قوقب كاسد ادو قوله ده ادو تريسا قوقب كالا يركو اكو ويان ليه فيصل علي ورابه كو ديران مهاي يدنك كالي لبادا سي موقالي دركتان لبادا قربها يدي يالا سوير هذا قربها يدي يالا سفيا عنها لو فيرسدو قيبنا واي بي وطان قيبنا فرداي وطان موقال لاداس ورباهين تا صومالي دا ايو رقا وحاوي براه بلشادة وحكو قورا سوين بي او هذا هايين مالمي يو قدن بي سي اولا اسكو سو بربرديقا هاي قيب تا فرداها وضطواني منكي دراويشيد iyagu markay waxa weeye goobaha bandhigga ay maanahayaan farday soo qaataan kuwana eeybay la soo shaqateen oo eeybay wataan horeyna waxaan idin ilay warnimankan isaa eeyda iyo gaalada iyo waxaas ay u taageeraan oo waxa weeye ay daba ay aqadariyaan oo ay xushmeeyaan oo ay weynayaan wax kala shaqal kuma in wanaagsan way ku jirtaa oo dadka islaamka in lagu wada dulmiyo maaha لكن سياسين تودان كهدلين آية انت علماء دي واناكسن كما هدلين سياسين تودان ايا دادك وعوي ان سياسين تا نو عاسي اوداق مانبا نيكا قال كامركو يمادا بي اركا جيجيان و بومبونيا وادر كيسين لبدي ويلا قوم اللوت كاوو لولين ايا منا فرنسي كي ماني منا يوكي كي ماني انت اللهاية وحوي ووينين ايا بلهم لقى تلحيسي او عرباسا لو قرب ياعي نو سبيحي با كوحيقين با بلايو نمبا حلدبا عمدبا ساسا لو قرب ياعي سيدا ايا لو قرب ياعي وأنا مركا نمنكاس أي ليهين إني أيد إي غالاضة إي وحاس أي ويليان هريبانا لوغا قلب قبيل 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 سيد محمد عبد الله حسن بالله قبيل أو ليدي إنا ولان ولا ويلكي سا ويلكو دالا غالاضة ويشان دونا حل قاسا للد قالما دراويشتو مركا ديارة ده أي وحاوين غريس كسوري ده هيين إي لد قالما يين إيقو غالاضة حبارة يينو تونكا كو قادة هيين تونكا انتا كو قادان بي إلا إيا مسافة دير بي وده هيين roobkay ka weeyay ka cilmiye qoraxday dalaalin u ahaayeen alaabtay say u rarayeen oo waxa weeye dunkayta u saaraan bay u wada hayeen dhaqankaas ay lahaayeen marka labada muuqaal hadii uu social media kugu soo maro midna waa daraawisho waa nimanka fardaha wata midna waa eeydaas oo waa nimanka muuse biixi oo eeydaas ay wataan marka sidaa ha loola socday isagana xaalka guud ahaan furimaha jiidda hore ee dagaalka ee ciidamada SSC iyo kuwa Soomaaliland kuwada sugan yihiin تيشن علادات بحلقة كتاقن أباب الحوغان باس سعوده نمكي اسنم واسود لما استرتين مرولي من الدقال هدو دعوه لغر رومي سنية نمان كاس واح أمبقى المجر واد بقليسين سياسيين توضو دن معلمهان ودن وين دقال لقادا وين كان لقادا وين لك دمان تود يري وين بوح يسكر رعين إنه دقال لقادا وحنا رجينينا إن شاء الله تعالى دادكي قولي سنجري إقوشو أي راعي جرتي إنه إقوشو راعضوه أو إساسي أي قول أقوصو دماتو oo ilaahay ina tusiyo halka waxa weeye in caynabi iyo burco oo ciidamada SSC ay ku sugan yihiin halka ninka la yahay Faisal Cali Waraabe uu leeyahay garow waa anigoo taagan ilaahay haa tusiyo halkaas aan kala taaganahay insha Allahu ta'ala kee gushuurada baan la arki doonaa